بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دادك الصوماليات مالك سوى جوغان ولا ليال صبح وناكسن. وحن هل كان مهنتو سوى استاقني أنا إيا مسؤولينتي دولد قيبه دك الدوان إن عن دادك الصوماليات لسعود سينو قوانا دي إيو مغور مرتيات كي حالي صبحي أها هشي سياسة ديت ومدشي wadatashiga qaran artay walaal dalka Soomaaliya dowladnimadii dowladdiisa taariikh ay leedahay dhaw safar dheer oo dhowr 20 sano qaatay waa soo qaadanay duruufo adag oo dhowr 30 sano marayna waa ku soo jiray dalkana inuu dhaqaaqo oo hor u socdo oo dalalka caalamku sida ay u nool yihiin oo madaxa caalamka sida ay u dhaqmaan iyo dowladnimada casriga ah sida loo maareeyo inaan annaguna aan dalkeena u maareyno oo aan maxaan kuraa dowladnimadeena casriga ah u maareyno sida ummada Soomaalida inagu walaalayaal laga soo bilaabo carta ilaa hadda nidaam dowladeed oo socday ayaan soo lahayn 23 sano waqti aad iyo aad u fiican waaye horumar la sameeyay dalku waa socday laakiin meeshii la gaar 23 sano meeshii lagu gaari karay maanaan gaarin wixii 23 sano inay noo qabsoomaan aan rabnayn noo ma ayan qabsoomin haddana inta dadaalku ma yareyn oo inta dadaal unbaa lagu jiray marka meel unbay si wax laga yihiin inaan dhacno oo dib isu fiirino isqiimeyno marka isqiimeyno ka bacdina wixii gaabisan waxa halkan aad iyo aad waxa la yiri ducada maanteena dhurow ayaa u weyn abaar dhammaanteena dhimo asalka dhabta ah ee mushkiladeenu ay maxwarka waa ay ku warwareegtahay wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed in la siin waayo ama ay heli waayeen fursad ay go'aan ku gaaraan oo ayagu ay masiirkoodi uga tashadaan ka dad ahaan dabcan ajnabi uma talinayn dad Soomaaliyeed u talinayay laakiin intii la rabay inay talada wax ku lahaadaan inay ballaaraadaan oo ah codka muwaadinka Soomaaliyeed inuu macno leeyahay masiirkiisa iyo aayihiisa inuu talo ku leeyahay oo uu ka tasho karo u dhigi karo meeshaana igu habboon waxaana igu habboon qofkaana igu habboon inuu hoggaamiyo inuu dhigi karo taas waaye midda maqneed oo aan aad isku daxday walaalayaal dalka muddadii sanadka ahayd ee dowladda cusub ay ka jirtay waxaa ka socday dib u xareyn deegaanada laga saarayo laga xoreynayo cadowga al-shabaab waxaa dalka ka socday deyn afin deymankii dalkan lagu lahaay oo muddo soo socota iyadana oo haatanna gabagaba marayso waxaa dalku u baahan yahay dib u dhis maalgelin iyo maxaan ku yiraahdaa inuu soo qabto dhammaantii intaas oo dhan waxaa shuruud u ah dalku inuu leeyahay dowlad sal ballaaran oo sharciyad ballaaran leh dadka Soomaaliyeed masasha si dhab oo buuxda u matasha duruufo oo matalaad duruufo ay keentay waa soo haysan jirnay welina in waan haysanaa laakiin markaan inaan ka sii ballaarino oo matalaad ku salaysan codka shacabka iyo maxaan ku raadaa go'aanka shacabka dowladnimadeenu inay ku salaysnaato dalka haddii aan xoreyno waxa ugu horreeya u baahan yahay waa nidaam xukun ah oo dalka oo dhan ku baahsan inta badan dalka ee nimanka khawaarijta ah ee muddada 16 sano ku dhow ay ku fadhiyeen ku habsadeen maanta intii laga kiciyey inta dhimana laga kicin doonaba waxay u baahan tahay dowladnimo iyo xukun in la gaarsiiyo waa qodob dowladnimadaas xukunkaas inaan ku gaarsiino laba si tala niman yar ay gaareen oo marmarka qaarkood hal gaaro marmarka qaarkood yar oo annaga laga yaabo inaan ka midnahay ay gaaraan in lagu gaarsiiyo xukunka iyo in lagu gaarsiiyo xukun ayagu ay leeyihiin ayagu ay go'aansadeen dadka intay mid walba rogeen oo mid walba adiga maxaad noo qaban kartaa maxaad nagu soo kordhinaysaa intay yiraahdeen ay dhageysteen kadib ay go'aan gaaraan ay yiraahdaan caliyaa noo talinayo caashaa noo talinayso cabdi noo talin maayo ay yiraahdaan waa xoreynta waxa ka dambeeyo ee muhiimka ah waa dalkii xukunkii la gaarsiinaya sidee loo gaarsiinayaa hab dimuqraadi ah oo muwaadinku codka uu talada iyo masiiriga go'aan gaarisiisa uu leeyahay ayaa lagu gaarsiinayaa waa mid ka mid a asbaabta go'aanadii xala soo baxay lagu gaarin qodobka labaad dalka deyn cafinta
لعق دور بليون أو دولار أو سومالي مدد الرول هاي هيا لقى عفينها لقى تريا سوماليا وهي أويا لنا يسافر صد إن العالم كلام عامش تكله الجانب آه هي مالقش توس آه وح أفكر قرار دقيرة دايركت فورين إنفستمنت إن سوماليات إن دلكو أيو مالقش كران dadka saaxiibada ay ajnabiga ah inay dalka yimaadaan ay maal gasho karaan waxay u baahan tahay si dalka loo maal galiyo dawlad sharciyad ballaaran oo dal dadka ka haysta leh oo dimuqraadi ah oo ku saleysan nidaam iyo institution la yaqaan ku timiday codka dadka ku timiday yaa loo baahan yahay waa mustaqbalka soo socda sidaas daraadeed waxay in la qaato waa qodob labaad oo ayadana kalifay xal go'aanadii la qaatay in maxaan ku raadaa ee la qaato waxa soo hartay walaalayaal in badan ayaa dalkeenu khalalaase ama crisis ka yimiday dabeecadda ee cimilada isbeddeshay iyo siyaasada deganeyn iyo maxaan ku raadaa khilaafaadka iyo colaadaha ayaa dadkeenu waxay ku sababeen in ay barakacayaal noqdaan mar walbana gacantay u hoorsan tahay oo gargaar bini'aadamnimo ay u baahan yihiin dalkeenu waxaan rabnaa inay ka guuraan gargaarka bini aadamnimo oo ay u guuraan horumar iyo inay isku filnaadaan Soomaaliya dadkeedu sabab ay u baahnaadaan ma jirto bar waa leenahay beer waa leenahay badna waa leenahay naga badan sabab ay dadkeenu u baahdaan oo aan u barino waxaan cunna dadka caalamka uga barino sababtaasi ma jirto laakiin maxaan ugu sababay waxaan ugu sababay xukunkii iyo nidaamkii dowladnimada oo aan aad anugu xoogan oo sharciyo adag iyo tiirar adag aan ku taan waa sababta kaloo kaliftay walaalayaal waxaan go'aansanay in aan talada dadku taray nooga baahan tahay taladii aan bilownay golahaani wuxuu bilaabay taladii dadka soomaaliyeed oo dhammi u taala maadaama aan rabno dadka in loo celiyo taladii ay ka hadlaan dalku waa guuray wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku sareysnaa jiray nidaamyadii hore odayaa dad magacaabaan ka nimiday adeer hebel la yiraahdo konton qofoodaa wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay boqol qofoodaa wax dooranaysaan soo marnay meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaada ama dowlad federaal ha magacaabdo ama maamul goboleed haddu ayaa sameynayaan aan ka nim kasoo guurnay waxaan u soconnaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka councilskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka soomaaliga ah inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa ninkii ama gabadhii dadka soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka soomaaliga codkiisa u siin doono nidaamka xisbiyada badan nidaamka dimuqraadiyadda ee qofkii codka ah ayaan waxaynayna waa bilaabayna waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed walaalayaal meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay cabsida aan yarayno shakiga aan ka baxno 30 sano kabacdi soomaaliya qof xoog ku haysa karta ma leh nin isagu shaatigiisa inta tashto gato gashto iska joogi kara ma leh sheekadaas way soo dhammaatay dadka soomaaliyeed ayaa loo bandhigay ninkii dadka soomaaliyeed wada fiican marsiinayo inta doortaanay mar labaadna doortaanay wadayaan waana helaya xisbigii dadka soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo dadka soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda dowlad soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yaryahay oo deganaanshiyo siyaasadeed leh dalkani siyaasad qaribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa dalkani siyaasad aan nidaam loo raaca lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku bax aan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagayaa meesha waan ka nimiday maanta waxaan rabnaa dadka soomaaliyeed inaan halkaa ka guurino ra'yiga aan keenno waa ka aayada qur-aan oo munazala maaha waan bilownay shacabka soomaaliyeed u taalla ayagaa loo soo bandhigayaa baarlamaanadooda imaanaysaa bulshadooda rayidka masaajidda wadooyinka baararka meel walbaa looga hadlayaa dadka soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo annaguna dadka inaan waddo u jecno u tilmaanno ayaa waajib nagu yahay waajibkaasaan marsiinaynaa dastuurkeenna ku meel gaarka ah ee cahdi qarameedka ka yimid ee haddana ku meel gaarka ah
إلهي إذن كيس ودمانيا دلكو دستور جوكتاو يالانيا دلكو حزبية اللي يقانو يالانيا دلكو نظام دورشة الديمقراطية أو وقتية سنو يالانيا دلكو محواي كلا دنبينو يالانيا قريا نغوما يارا عيدا نغوما يارا حوق نغوما يارا لكن دولد والنوكين وين دولد ديشيز دتك إنا نعط دولد دانو وحي نوغا مغطاي دتك أن تلقو لهين مد دتكو تلقو ليهين أو أيقو أي قارين قو أنكيد أو عديو قو أنكي أي قارين أو لعلا للي تولحو ماذا وحي إي ربين وكسو بحي وايو مدة إي ترسانة يعني في رسانة ماليبين ماليبين مركي لقاران إسكا بدلينا إسكا قاجينينا أي ديه كاران إنو يمادان ربنا نيت سميدا سان وجرتو حماني مجرتو عد لنعي مجرتو عد قولي لو فقوق ياهي مجرتو عد والبا ايه افران تهاي دودة اه مصير قمدة انهونا دادكي حد مسؤولية دلور ديبت ما داما عناي عن قيب كرناي وانو دميين ان بدن انا الهالكا كوهاقنو ان هالكا مرسينا ربنا تفاسيش واعراكتين كومونكيين واكو قران تهاي هشيسكي هشي سياسادات وهشي سياسادات وحالا دعاي هشيس كاسي ماري ومضي هودن iyey sharciyada oo ka dhimanu u baahan yahay ayuu maraya wadadeeda maanta xalal weeshi saaki hore ah muxuu ahaay oo ka dhaqan galay ma aha institutioniska iska leh mid walba meeshiisa iyo marxaladiisa iyo waqtigiisa ayuu u tagaya marka wadada la maro waa wadadaas dadka Soomaalidu waxaan leenahay cabsidana aan yareyno shakigana aan yareyno kala aamin baxana aan yareyno aan aragno wax aan aqrino meesha loo wada aan aragno haddii ay meeshi loo waday meelsan aanay ahayn dadku wali oday leeyeen ay ku yiraahdaan meeshaad wax u wadiin meelsan maaha laakiin yaanan dadka walaalaha siyaasiyiinta ee faraha badan ee dalka qaybiis kala duwan dal iyo dibadba jooga waxaan leenahay dadka soomaaliyeed aan fursad siino ay go'aan ku gaaraan dadka soomaaliyeed yaanan 33 sano kadib yaanan rahan loo sii haysan فكر يا ربيتان يا موسي هاي سن قف أولية أما قح إلها هاي يا موسي هاي سن دتك النجو وضادني واسكوك عني أنت عن كدي دتك إلى الهاي سكرن وأنا محو عتكو ذا الحير كرن وأنا محو وضعني رالك عين لو جيدي كرن وروحي نصامر وأجنا وحقرحن مع عين وكجورينا نظامي الدولة دي ما دقلوش قيوه لحدن كي إلى حد كلنا قلمين وكجورينا mid cusuban aan ugu yaraan mid aan naqaano inuu noo shaqeyn waayo iyo mid aan hadda isku dayaynaan joognaa marka yaanan u yaanan jaclaysan oo aanan dib u jaleecin kii noo shaqeyn waayo oo hore aan soo aragnay aan dib u jaleecin kanaan ka shaqeysii karnaa haddaan isugu tagno aan isugu tagno aan u midowno aan isku kalsoonaano aan dhaqan gelinno nidaamka dowladnimada dimuqraadiga Soomaaliya inuu ka dhaqan galo oo federaal ah oo xisbiya ku saleysan oo doorasho qof iyo cod ah ku saleysan muwaadin kasta uu xaq leeyahay in la doorto inuu wax doorto dhinacaas aan rabnaa in la aado aan aadno dhinacaas dalku waa federaal waa sabiisiya federaalkiisi aan xoojinno aan daadajinno awoodda dadka muwaadiniinta iyo hoos aan geyno kor yaana ku haysan caasimada dalka yaana ku haysan oo caasimada dalka hadii laga wado caasimadaha kale ee maxaan ku raadada dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka yaana ku haysan dhulkii la xoreeyay oo 15 sano 16 sano ku dhawaad khawaarijtu ay ka talinaysay talay leeyeen oday leeyeen xukun kama jiro dawladnimo kama jirto adeeg kama jiro talada dadkaas aan u wadnaa inay gaarto aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dadka Soomaaliyeedna guulan u rajaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantihiin